بسم الله الرحمن الرحيم. وقيت السدحات اي انلايسين ترانزيشنز قيبت نوحا لغير ربا انا شاكنا اكونا دا لديبيت غرينا يو يا اكونا دا لكريتيت غرينا يو وغرينا وانا حسوسنا تا اساتيسي اكسبنسيز غورتي كردان والا ديبيت غرينا يو لايبيليتيس اي كابيتالي ريفينيوز غورتي كردان والا كريتيت غرينا يو واي ترانزيشن كواد وحا لغيري على وحفيسات بان ديم كسو ايبسني شركة دا هلال ليميتي دا كسو ايبسني intaadan dhibid iyo credit u gelin markaad waa inaad taqaan labada account ee transaction ku sameeyay qala xafiiseed maadaama la soo iibsaday waa office machinery account kana koowaad account kala aan maadaama deyn lagu soo iibsaday macnaheedu maxay credit taas faajiro weey oo ah hilaal qolyihii deynta noolaha labadaas baan waxaan marka inaan kala sheegno labada account kan aan dhibid gareen doono iyo kan la credit gareen doono office machinery haddaan ku hormarno qalab xafiiseed waa wax anaga aanu leenahay wey waxa anaga aanu leenahayna waa asset maadaama qalab xafiiseed la soo iibsaday uu kordhay waa macnaheeda asset hadduu kordhana waa debit sida wey marka office machinery isagaa debit waa account kala debit gareen lahaa wey halka hilaalna waa maxay oo ah qolyihii deynta nagu lahaa liability goortay korodho waa credit iyadana hilaal sida ogeed waa credit wey transaction kala wad qalab xafiiseedkii aanu ka soo iibsanay hilaal baanu dib ugu celinay qayb kamid ah inay xumaadeen baa laga yaabaa sidaad marka qalab xafiiseed baa la celiyey labada akoon ay saameynayso waa maxay waa qalab xafiiseed office machinery iyo kuwii deynta nagu lahaa deyntana nagu lahaa haddaan qayb celinno qalabkii macnaheedu waa maxay deynta way isdhimaysaa sidii si la mid a labada akoon waa office machinery iyo hilaal limited oo creditaska qalab xafiiseed haddii la celiyo wuu nuqsaamayaa asset hadduu kordho waa debit laakiin maadaama haddeer uu nuqsaamay office machinery waa maxay waa credit weeye hilaalna waa maxay waxay noqonaysaa debit sababtoo ah deyntii waa nuqsaantay liability hadday korodho waa debit hadday nuqsaantana waa credit transaction saddexaad waxaa la yidhi waxaanu bixinay hilaal deyntii aan nagu lahayd qayb ka mid ah baanu kaash ahaan u bixinay kaashkan ka hormarayna horta labada akoon ay saameynayso waa kaash iyo deyntiina lagu lahaa oo hilaal ah waaye haddii kaash la bixiyo micnaheedu waa maxay wuu isdhimayaa wey kaashkana waxaa naqaan waa asset asset hadduu isdhimo waa credit wey hilaal deyntii ay nagu lahayd sidoo kale way nuqsaamaysaa iyadana maadaama qayb la bixiyey waa debit deyn hadday nuqsaanto waa debit hadday korodhana waa credit wey transactionka afraad waxaa la yidhi qayb maadaama ay nagu harsanay qaybta nagu harsanayd ee hilaal baa waxaa loo bixiyey jeeg ahaan hadday waa maxay kaash lacag caadiga kaasha waan u geynay laakiin adeer bangi ahaan baan u bixinay talabada ay saameynayso waa jeeg oo bangiga ah iyo hilaal oo qolyihii deynta nagu lahaa ah maadaama jeeg la bixiyey jeega la bixiyey macnaheedu maxay bangiga lacagta inoo onlayd baa isdhimaysaa bangiga lacagta inoo onlayd waxaa naqaan waa asset asset hadduu kordho waa debit laakiin haddeer wuu nuqsaamay maadaama ay nuqsaantay lacagtii waa credit weeye waxaan leenaa bangiga waan credit garanaynaa hilaal ka waran hilaal lacagtii ay nagu lahayd baan jeeg ahaan qayb u siinay lacagta ay nagu lahayd iyaduna way nuqsaamaysaa maadaama ay nuqsaantay liability nuqsaantay waa dhibit waa la dhibit garanaya transactionka shanaad waxaa la yidhi hadheeta qof aan deyn ku lahayn oo cali ah cali aan deyn ku lahayn lacagtii aan ku lahayn buu wuxuu noo siiyey kaash ahaan dib buu bixiyey waaye labada akoon ay saameynayso kan koowaad waa kaash lamarlaba waa maxay waa dheeta cali qofka aan deynta ku lahayn ee cali ah kaash hadduu nasiiyey macnaheedu waa maxay kaashkii aanu haysanay baa kordhay cash waa asset asset hadduu kordhana waa debit si aweed cashka waanu debit garayn doonaa waayo cali oo ah qofkii aan deynta ku lahayn dadka aan deynta ku leenahay deynta aan dadka ku leenahay waa asset deyntii aan ku lahayn maadaama cali uu iska bixiyey deyntii way nuqsaantay maadaama ay nuqsaantay haddii assetkaas uu kordhi lahaa debit baan dhihi lahayn laakiin maadaama ay nuqsaantay waxaan leenahay waa credit wey transactionka lixaad isla cali haddaay kaash ahaan buu noo siiyey laakiin haddeer deyntii aan ku lahayn baa wuxuu u bixiyey jeeg ahaan bangigii buu noo dhigay waxay saameynaysaa kow jeeg uu nasiiyey oo bangiga ah iyo isagii aan deynta ku lahayn jeeg maadaama uu nasiiyey jeeg waa maxay waa lacagtii bangigii noo olay baa korodhay asset kordhayna waa maxay waa dhibit si awe jeega waa dhibit garan doonaa oo bangiga ah cali aan deynta ku lahayn ka waran dadkaan deynta ku lahaynaa waa asset laakiin haddeer cali deyntiibu iska bixiyey way nuqsaantay maadaama ay nuqsaantay waa maxay waxaan leenahay waa credit wey waa credit garanaynaa data kan toddobaad waxaa la yidhi gaari baan soo iibsanay kaash ahaan baan usoo iibsanay horta ugu horeyn labada akoon ay saameynayso waxay saameynaysaa lacagtii aan bixinay ee gaariga aan kusoo iibsanay iyo gaariga ina soo galay aan soo iibsanay waayo lacag baa baxday kaashku waa asset
lacag baa baxdayna macnaheedu waa maxay? Way nuqsaantay wey. Kaashka maadaama asset u yahay, assetka hadii uu kordho waa debit, laakiin haddii uu nuqsaamo, maadaama uu nuqsaamay kaash waxaan leenahay waa credit gareynna. Van gaariga aan soo iibsanay ka waran, gaariga aan soo iibsanay annaga iskale waa asset, waana soo iibsanay macnaheedu waa maxay? Uu kordhay wey, qalabka aan haysanay waa kordhay, assetkeenni waa kordhay. Asset kordhayna waxaan naqaan waa debit, sida van waa debit gareynna. Transaction ka sideedaad waxaa la yidhi gaari xamuula weyn baan soo iibsanay, kaash baan ku soo iibsanay, waa isla tabti iyo kale wey. Labada akoon ay saameynayso maxay waa lacagta aan bixinay iyo gaariga xamuulka ahaa ee aan soo iibsanay. Waayo kaash baa la bixiyay, micnaheedu waxa weeye asset nuqsaame wey. Asset hadduu kordho waa debit, laakiin maadaama uu nuqsaame haddeer kaash waa credit gareynna. Okay, gaari waan soo iibsanay, gaari waan soo iibsanay macnaheedu waa maxay? Assetkii aan haysanay waa kordhay, asset hadduu kordhana waa debit, si awgeed loori haddeer isagaan debit gareynna. Waxaa la yidhi tusaalahan sagaalaad, sold waxaan iibinay goods badeecad, badeecadna waa maxay? Waa alaabta aad rabto isla sanadkan gudihiisa inaad macaamiishaada ka iibiso. Waayo waxaa la yidhi alaab baan iibinay, cali baan ka iibinay, deyn ahaan buu noga iibsaday. Laakiin labada akoon ay saameynayso waa maxay? Waa sales, waxbaa la iibiyey markan, iyo ninka aan deynta ku leenahay ayaa cali ah. Dadka aan deynta ku leenahayna waa debtors. Waayo sales waxbaa la iibiyey, maadaama wax la iibiyey waa maxay? Saleskeenni waa kordhay wey. Saleskan waxaan naqaana waa revenue, waa dakhli kusoo galay goorta wax laga iibsado. Revenue haddii uu kordho waa credit, sida marka saleska haddeer maadaama ay kordheen waxaan leenahay sales revenue waa maxay? Inoo credit garee ka waran ninka cali ah deynta aan ku leenahay. Dadka aan deynta ku leenahay waa maxay? Waa asset. Cali maadaama haddeer aan deyn ku leenahay micnaheedu waxa weeye dadkii aan deynta ku lahayn baa kordhay, assetka haddii uu kordhana waa debit, sida marka cali oo debtorska ka mid ah baanu debit gareyna. Inventory-ga goorta la diiwaan gelinayna periodic iyo perpetual baa loo diiwaan geliyaa, laakiin annaga si aan wax u fududeyno kan fudud baanu qaadan. Waayo kan tobnaad waxaa la yidhi caligii hadaayay alaabta deynta nooga iibsaday baa alaabtii qayb ka mid a soo celiyey, inay ku xumaatay waa laga yaabaa. Marka alaab uu soo celiyey labada akoon ay saameynayso waa maxay? Waa labada akoon ay hadaayay. Macnaheedu waa maxay? Waxay waa ninka kastamarkii aan wax ku lahayn oo deynta aan ku lahayn, maadaama alaab uu soo celiyey deyntii lagu lahaa way yaraanaysaa. Sidoo kale alaabtii hadaayay aanu inaanu iibinay aanu u aqoonsannay iyadiina waa maxay? Waxbaa isdhimaya iyadiina. Sida marka waa labada akoon ay saameynayso waa sales revenue iyo ninkii aad deynta ku lahayd goorta alaab lagugu soo celiyey adiga, labadiiba waa nuqsaameen. Alaab maadaama lagugu soo celiyey saleskaagii waa maxay? Uu nuqsaamay. Revenue hadduu u kordho waa credit, laakiin maadaama haddeer uu nuqsaamay waxaan leenahay debit garee. Ka waran customer-kii aad wax ku lahayd, debtors dadkan deynta ku leenahay waa asset. Asset haddii uu kordho waa debit, laakiin haddeer alaabtii maadaama iska soo celiyey deynta lagu lahaa qayb baa isdhimaysa, sida haddii ay isdhimay waxaan leenahay credit garee. Kan koo tobnaad waxaa la yidhi cash baa lagala baxay businesskii, ninkii milkiilaha baa kala baxay si uu dantiisa gaarka ugu qabsado. Goreen labada akoon ay saameynayso waa maxay? Waa cash iyo withdrawal ama drawing. Cash buu kala baxay, micnaheedu waa maxay? Cashku waa isdhimay. Cashku waa asset, asset haddii uu kordho waa debit, maadaama haddeer uu isdhimay waa credit wey, cashku waa credit gareenna. Drawing ka waran, drawingku waxaa naqaan waa maxay? Capitalku wax u dhimaa, maadaama capitalku wax u dhimo waa maxay? Waa debit gareenna. Haddii uu capitalka kordhin lahaa sida revenue oo kale waa credit gareyn lahay, laakiin expenses iyo drawing labaduba capitalka cagsiga ku yihiin, sida way debitkan dhigana. Labiyo toban waxaa la yidhi ninkii milkiilaha ahaa baa lacag dheeraada businesskii ku kordhiyey, jeeg ahaan buuna ugu kordhiyey. Lacagtii businesska bangiga u olayd buu wax kusoo daray, maadaama jeeg uu wax kusoo daray macnaheedu waxa way lacagtii bangiga way korodhay. Lacagta bangigana waa asset, assetka haddii uu kordho waa debit, sida way horta bank debit garee. Milkiilaha lacagta uu businesska geliyey waxaa loo yaqaanay capital, capitalkii wuu kordhay, maadaama uu kordhay capital waa credit gareenna. Waa tusaalaha saddex iyo tobanaad waxaa la yidhi alaab baa la iibiyey, cali baa laga iibiyey, cash ahaan baa laga iibiyey, macnaheedu waxa lacagtii iska bixiyey. Labada akoon ay saameynayso waa maxay? Maadaama alaab la iibiyey, goorta wax la iibiyey waa sales revenue, iyo haddeer cali waxba nagama gelin sababtoo cali cash baan ka haysanaa, sidaa awgeed waa cash. Cali maadaama uu cash ina siiyey goortuu alaabta iibsaday, cashkii wuu kordhay, cashku waa asset, asset haddii uu kordhana waa debit gareynna, si awgeed cash debit garee. Hadeer sales ka waran, sales maadaama alaab laga iibsaday, alaabta laga iibsaday, iibkaagii wuu kordhay wey. Iibkii maadaama uu kordhay, iibka goortuu kordho waa revenue, revenue haduu kordhana waa credit gareynna, sales revenue credit garee. Transactionka afar iyo tobnaad waxaa la yidhi 200 oo cash ah baa waxaan kasoo deynsanay oo ka helnay bangi. Labada ay saameynayso waxa weeye horta kow cash baanu soo galay, lambar labo waxaan helnay waa maxay? Bank loan, deyn baan bank ka helnay. Cash maadaama uu kordhay waa debit gareynna,
كاشك وا أسد بنك لون واحد نغنى و liability liability غورت كرادة وام حي و credit grade نسا سيوي مك بنك لون credit grade كاشي تمناد واتصاليه اللواد هداي أن سوق عدني ممر لها سوء علني و جيدا كلين هاي وحال يري قيبك من العقد إذا لا ينقول هاي و كوي سبلا يرسك أها في علاقة أنك سوء إفسانيني بانو بحني كاش أهم مانكو بحني بحاني رمارك اللواد أكون أسامين سوء محاي وغوري ورت كاش باب بحسي كاش كاي واسدمايا لمبر لابو هلال دينت أكوغول هاي نوع محاي واسدمي ما دام أب حسي ما دام كاش أب حسي واسدمي كاش كاد وكريد غرينا هلال كورن كو دينت كوغولة ولا يبيلتي أه دي أي كورنا وكريد غرين لاين لكن ما دام هدير دينت أي نقصانتي وديبت غريننا هاد تصالح كم محاي بيسينس كاب حي لعكتي بيسينس كا لقب حي كاش كم محاي ولا عكتي بيسينس كوي لكن كورن هدي لعكتي هلال أي نقول هاي وننكي بيسينس كان لها ويسجل جيب كيسك بحيه معناه ما حي اسلا بيزنس كي لعك تيسي لغا ما بحينه لعك كل هو كبحيه جيب كيسو كبحيه وارت اغهرين دينتي لو لها اي هلال ينو لها اين وين نقصان مسا ما دام اي نقصان تي وادي بتقرين لنا لكن لعك تتن ما اها لعك بيزنس كاه والعك ديرال لعك والبو ديرال دو ننكن بيزنس كو كسو درن وحلو يقانا كابيتول سيالا ها دير وكابيتول سأبتو اه لعك تن دينتا او حي كقو الى هايد كابيتال كيسا كقو الى هايد كابيتال كيزي بول ده سريوي مركو جيب كيسا كبحي وام حي وكابيتال بلنا سال مركا انا تصف عن اقرن يسو اكون كلا ديبت غرين اي اكون كلا كريد غرين اي ابي مهم تهي وهذا ان كلا فهمه اكون والبنو عوي هاي انو كردي انو نقصامي يجد والكاير يشان تا اكون ديبت كودي كريد كود هذا وبالله التوفيق.